suuqa lagu kala qaato lacagaha shilinka Soomaaliga ah iyo kuwa kale ee dollarka ee loo yaqaan lacagaha qalaad ayaa xilligan laga dareemayaa inuu ku yimid sare u kac dhanka dollarka ah. Boqolka dollar ee lacagaha Mareykanka ah ayaa lagu kala qaadan jiray 2,600,000 oo shilin Soomaaliga ah, hase yeeshee hadda waxa uu marayaa 2,650,000 oo shilin Soomaali ah, taasi oo keentay inay yaraadaan lacagihii dollarka ahaa ee suuqa soo gala jiray. Suuqa ayaad xilligan aad moodaa in oo ka yaraaday mashquulkii hore, waana suuqa ugu weyn sarifka lacagaha dollarka ee ku yaala gudaha magaalada Jowhar. Sare u kac baa ku jira, maxaa yeelay fatahaadda qaar ka mid ah ganacsatada suuqan fadhiya ee qaata lacagaha dollarka iyo shilinka Soomaaliga ah ayaa warbaahinta City uga waramay sida suuqa uu iskugu beddelay kadib fatahaadda Wabiga Shabeelle iyo xaalada kale oo ka jira gobolka. Dollarka gacanka hore waxaan ku qabanaa 2,600,000, halka uu bixinta ka yahay 2,620,000. Maalmihii hore oo biyihii intayna soo gelin Jowhar waxaa la sarifi jiray 26.3, waxaa lagu qaban jiray 26.26, hadda waxaa la qabto 26.5, lagu bixiyo 26.2 lagu qabto. Waxaa sababay biyihii fatahaad iyo soo galay Shabeellaha dhexe, gaar ahaan tuulada Baarey socodkii yaraaday. Sare u kac baa ku jira, maxaa yeelay fatahaadda maanta nahareereysay gobolka Shabeellaha dhexe, khaasatan magaalada Jowhar, maxaa yeelay ebel dollarka wuu iska jabnaa. Waxaa la sarifi jiray boqolka dollar 2,630,000, hadeer laakiin 2,650,000 iyo 40 baa la iibinayaa gacanta hore, gacanta dambena 2,620,000 iyo 2,600,000 inta u dhaxayso. Magaalada awgeed oo hareereysan bay intaas ay ku noqotay, halka hore yacni sarifka oo xoogaar u deganaa maalmahan xoogaar maaragtay sarifka maaragtay kor u kac baa ku jiro. Boqolka dollar qabashada waa 2,620,000, bixintana 2,650,000. Waxaan sarifi jirin 2,620,000. Xoogaa marakaashka zaad u batay dollar yaraa jirta iyo xoogaa suuqay oo waxaa biyo ku wareega mar qiimaha meesha soo kala maraa maanta. Waxaa sababaa in biyaha magaalada go'doon noqoto oo shaqadii kala yaraatay, xoolihii sooma galaan, magaalada raashinku waa kala xeeran yahay, mar kala socodka meesha keena dadkii baadiyihii badanaa magaalada sooma galaan, marka ilaa xoogaa jawigu iska bedelo kolley waa arkina maalmahan saasada dowlaha imin waxka. Qabashada waa 26.2, bixintana waa 26.5. Walaa hori 26, inta badan qabashada 26.5 ay bixinta a jirtay, qabashadana 26.9, intaas u dhexeysa. Maalmahan magaalada xirxiranka awgeed waaye nusu dollar kor ugu kacay. Hadda waxaa waaye qabashada 26.2, bixintana waa 26.5. Xirxiranka magaalada leh waaye mudane dhib kalama jiro magaalada, oo meel walba fatahaadaha biyaha meel walba kusoo galan awgeed maayana. Waxaa maalmahan dib u sii yaraanaya lacagihii Mareykanka ahaa lagu kala bedeli jiray magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Jowhar.